بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ديال ملك استوى الدنيا دعالة دا كجوكتان كسو دابا دا برنامج قارا عن منطقة قهل دونا حالة دا قبلة دا أوضل إيو إسي سي إيو قودهان قبلة دا وقوي وحان كمبرنين وان قهل دونا ودما دا شاركة يسامين تأيو كل يهين حالة دا قبلة دا وقوي قارهان ديغانة دا إسي سي منطقة برنامج كان وحاو سوغو جيرو دونا تلانتالي waxaan idin soo tabin doono Airo TV iyo Afnugal oo tafatirahaada oo maanta halkan barnaamij ka soo deyn doono mudane Abbas Wadani oo aad madani oo inta badan oga barateen inuu idin ka haqabtiro arrimaha siyaasada dhaqaalaha iyo dhaqanka deegaanada SSC. Abbas Wadani ku soo dhawow xaggaaga ku soo wareejiyay mayga way hay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Airo TV وكاي ما ادري ليه فصدا قاليغا ان رنتي عاوا ادسيساي ان رنتي كاوريسن دونا غوبلكا غيسكا افريكا حالديي ugu dambeeyay gobolka awdal sool iyo sanagaayn runtii aniguna aan ka warbixin doono in dhacdooyinkii ugu dambeeyay deegaanadaasi ay soo mareen maadaaba ay yihiin gobollo xagga siyaasadda marka la fiiro isku aragtiya xagga Soomaali weyn mowqif adag ka wada taagan marka daawadayaasha waxaan leenahay soo dhawaada muqaalkan si shar gareeyay dabcan barnaamijyadii aan qaban jirnay habeenlaha ayuu ka mid yahay ayro markii labaad soo dhawow waxaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo gobolka awdal maadaama aad xogaal tahay bal warbixin kooban naga sii xaaladda gobolka awdal oo la filay maalinta Brito oo ku beegan 4 February oo ay waxa way dadka deegaankaas ay xusaan ama ay kulan duca ay ugu duceeyaan dad shuhada oo halkaasii lagu laayay 19-1 bishii February 4 taas oo ay xasuuqday jabhada argagaxsada ee SNM ee hadda hoggaamiyay Muuse Biixi warbixin kooban naga sii xaaladdaasi iyo borama. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tahay mudane Abbas Madani taageerayaasha iyo daawadayaashaada Afnugal Media ama Afnugal TV iyaguna waan aad baan u soo dhoweynaynaa sidoo kale daawadayaasha Airo TV iyaguna sidoo kale ayaanu leenahay soo dhawaada sida aad sheegtay Abbasow runtii maalinta berri ah waa maalin aad mugdi u ah waa maalin madow waa maalin urugo iyo urkutaala reebtay waa maalin aysan ilaawayn dadweynaha ku dhaqan goboladaasi Waqooyi Galbeed gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed degmadiisa Gabiley ee deegaanada hoos yimaada ee Arabsiya iyo ilaa iyo Wajale iyo gobolka Awdal waxay ahayd maalin runtii dad badan oo maanta jooga oo dhalinyaro ah ay waayeen waalidiintood ama hooyooyinkood ama aabbayaashood adeerradood iyo ilma adeerradood waxaa halkaa runtii lagu gumaaday shacab aad u tiro badan oo maxas ah ama isugu jiray shaqaale dowladeed ganacsato waayeel caruur dad beeraley ah iyo dad xoolo dhaqataaba sida aad la socoto jamhadii argagixisada ahayd ee SNM runtii markii laga golroonaaday oo dowladdii Soomaaliyeed ay wadaaca iyo widba u diiday waxay bilaabeen aragti ku salaysan in ay raad tirasho sameeyaan oo ay runtii habeen iyo maalinba ay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ee goboladaas ku dhaqnaa kuwaas oo ahaa kuwa kala gedisan aaminsanaana qarannimada iyo jiritaanka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed shacabka awdal waxay mar walba ay diyaar u ahaayeen ama ay aaminsanaayeen laguna barbaariyay laabtoodana ay ku haysteen laguna ka caameeyay in mar walba ee jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliyeed ay tahay wax aad muhiim u ah sababtoo ah reer awdal 700 oo sano ayay cadow la dagaalamayeen cadowgaasi oo maalinba muunad yeelanayay oo maalinba heer soo fadhiyay oo maalinba soo shaar duwanayay ayay qayb ka tahay argagixisada SNM-tu waxaa jirtay shacabka shacabkaasi reer awdal oo ka baraadla arrimaha hadda maanta aanu ka hadlayno urugada leh ayaa horti ajanbadan soo gashay dowladdii Soomaaliyeed ee weynayd fadhigeedu waa magaalada Muqdisho waxa lagu sameeyay mijaxabin mijaxabintaasina waxa u sii dheereyd hadal reebay urugo oo uu ka jeediyay magaalada Muqdisho ninkii loo jiray Cumar Cabdi Qaalib oo runtii dhigay halku dheg tan iyo maalinka maanta bulshada Soomaaliyeed ay aad u la yaaban tahay erabixinteedana la fahmi laayo taasoo ahayd ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi jooga inay isu diibaan jamhuuriyadda SNM ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee gobolada kale joogana hadba meeshii jamhuuriyadda markaa joogtay inay isu diibaan arintaasii waxay sababtay Abbasow
dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa gobollada waqooyi gaar ahaan Togdheer, waqooyi galbeed iyo Awdal in ay salfato. Waqooyi galbeed iyo Awdal iyo Togdheer waxaa joogay ciidamada Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaano kala duwan. Ciidamadaasi waxay isugu jireen dhammaan beelaha maanta Soomaaliyeed ee dir iyo daarood iyo hawiye iyo raxweyn. Lafaha aad aragtaan mar walba ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Inan Daballola iyo lafahan ay sitaan iyo bacaha ku wadaan waxay sheegtay inay yihiin dadka iyaga laga laayay, laakiin ma aha, waa kuwa iyaga ay gumaadeen weeyaan. Ay ku laayeen magaalooyinka Hargeysa, meesha la yiraahdo Berbera, meesha la yiraahdo Gabiley, ilaa iyo Looyacaddo, ilaa iyo Lughaya ayaa dadka lagu laayay. Lafahaasi waxaa ugu badan ee xoogooga ay yihiin dadkii reer Awdal ee ummadii Gadabuursi, dadkii Absame ee dowladda ka tirsanaa ee markii dambe u soo qaxay deegaanada Awdal, beelaha Hawiya ku jiray, Raxanweyn baa ku jiray, beelaha Jeleerweyna ku jiray, dadkaas oo dhan oo antii gundhig u ahaa qarannimadii Soomaaliyeed. Haddana markaa intaa kasoo noqdo, xasuuqan berri la xusayo kama dhicin oo keliya inta badan waxaa laga hadlaa magaalooyinka Dila iyo Boorama, laakiin waxay ka dhaceen deegaano badan oo ay ka mid tahay Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley, Wajaale, meel Idhanka la yiraahdo, Lughaya ka dhacday, Looyacadde ka dhacday. Lughaya iyo Looyacadde markay ka dhacayso oo xadka dhinacaasi xeebta dhinaca Jabuuti ah, waxaa qayb ka ahaa dowladdii ama xukuumaddii Jabuuti oo maanta Ismaaciil Cumar Geelaha joogo oo markaasi joogay oo ahaa hoggaanka nabadgelyada, ayaa dadkana halkaa ku xasuuqayay, halkaana jamhuuriyadda Yasinam ayaa dadka ku xasuuqaysay. Waxaa dhacday Cabaasow oo rabaa inaan xuso, shacabka waxaa loo sheegay waxaa jiri jirtay jamhuur la yiraahdo Horyaal oo ka jirtay dhinaca Soomaali Galbeed oo ummadda Gadabuursi ay hoggaan u ahayd oo xabashadii la dagaalami jirtay, iyo nidaam markaa la abuuray oo la oran jiray SDA oo ahaa qaab siyaasadeed oo la doonayay isbeddelka Soomaaliya inuu ka curanayo la filayo in ay la wareegi doonaan. Dadka badidood waxaa laga dhaadhiciyay SDA inay magaalada Boorama kusoo fooleeda, laakiin waxaa jiray dad horgallo ah oo dinka dadkaad horgallo u taqaanaan, innaga fujatag baa xaggaga loo yaqaanaa, oo nidaamka SNMT hor socday qaybna ka ahaa inay ummadda dageen, waayo dee ma dhacdeen in ay si toos ah u yimaadaan magaalada Boorama. Intaysan Boorama iman waxay soo mareen doowga dheer magaalada la yiraahdo Dila oo aad garanayso, anigaga kula hadlaya dadkii halkaa 500 oo qof ayaa magaalada Dila iyo nawaaxigeeda lagu laayay. Anigaa kula hadlaya adeerada iyo ilmadeeradii baa ku jiray, dad xoolo dhaqata iyo beeraley isugu jira oo ka baraadla waxani oo deegaanadooda jooga ayaa lagu maray. Haddii aad dhegaysato ninkii la yiraahdo Cismaan Darawal oo ka sheekeynaya hoon Kaybal wixii Dila ka dhacay, yacni wuxuu ka hadlayaa in magaalada Dila loo geystay wax loo yaqaano farataysi. Farataysigu waxay kasii xun tahay bililiqada, waa marka inta dadka la budliyo, la laayo, la mooro duugo. Farataysigu waa dhaqan aad u foolxun oo magaalada keliya ilaa maalinka maanta duusan ee dhibaatadii loo geystay weli ay ka muuqato magaalada Dila. Dila markay kasoo baxeen Boorama lasoo aaday ee Cabaas Hoosaan usoo gunaanada qaybtan, Boorama hal lixdii maqribnimo ayay soo galeen. Laba ujeeddo ayay SNMT Boorama u soo gashay. Midi waxay ahayd maadaama uu nidaamkii dargiga la socday oo caawinayay, dargigii oo ahaa xabashida ama ahmaarada marka uu Mingista madaxweynaha u ahaa, waxay u socdeen magaalada Boorama. Waxaa saldhig u ahaa oo fadhiyay jamhad qoomiyadda Canfar oo nin layiraahdo Cali Mira Sudan, Cali Mira la oran jiray, jamhaddaasaa fadhiday. Waxaa kaloo fadhiyay jamhad qoomiyadda Oromo ah. Xabashidu marka labadaa ujeeddo oo ay ka baqanayeen marka ay yacni xabashidu maadaama ay markaasi kasii baxayeen nidaamka, labadaasi ayay u socdeen iyagu. Jamhaddana waxay u socotay inay ka aargoosato shacabkii reer Awdal iyo beelihii Soomaaliyeed horey kasoo sheekeeyey oo gabaad ka dhigtay gobolka Awdal oo markaasi dhinaca Itoobiya usii huleelayay. Marka gumaadka halka ka dhacay hal habeen qura lixdii maqribnimo ilaa shantii subaxnimoay ku jireen magaalada, magaaladaasi dadkii markii la laayay oo wax walba lagu sameeyey ayaa 12 habeenimo waxaa bilowday liis Cabaasow, liiskaasoo ah dad la raadinayo oo mid loo raadinayo, hebel iyo ina hebel iyo ina hebel loo raadinayo. Waxaa yimid gawaari ay saaran yihiin dumar mashxaradaya oo ku dulmuusanaabayo miididkii iyo dadkii la laayay oo ay garanayaan. Waxaa yimid dumar abtiyaal loo yahay iyo maxalliyaada kuwa la qabay oo iyaga gudhooda aargoosigaasi qayb ka ahaa. Marka meesha waxaa ka dhacay wax aad u fool, dad dumar uur leh ayaa caloosha laga soo riday, sidoo hadda ka hor ka hadlay
ninka yiraahdo Sheikh Hassan Diheye oo kamid ah yani mashiiqda magaalada Borama hooy walaashi oo oor leh ayaa magaalada Borama lagu dhaxdilay gudoomiyihii degmada waxa lagu sameeyay waxyaabaha markaan ka hadlayno aad ku xanuunka badan asaga iyo caruurti iyo ooridiisi inta gaari lagu xiray ayaa bam la qabatsiiyay gabigiisu halkaas ku basbeel dadka saas loo leeynay ilaa subaxi magaalada wixii yaalay hanti waa la qaaday wixii la dili karay waa la dilay waa bariga weyna ka baxeen marka maalintaasi qof kasta oo reer awdala waxay u tahay maalin madow qof aabihii ku waayay iyo qof hooyadii ku waayay iyo qof walaaladii iyo ilmaadeertadii qof waliba oo reer awdala labada milyan ee meesha degan qof walba wuxuu tabayaa ama uu weli uu sugayaa cadaaladii ama cadaalad darradii meesha ka dhacday oo weliba kuwii geystay ay weli maanta u hiliilayaan inay mar labaad wax suuqaan inay mar labaad dhiig ka daadiyaan gobollada SSC oo ay maanta weliba ay joogaan marka horta qaybtaasi hore saasi wax u dhaceen waaye abraanow waa maadsan tahay waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo tirakoob ma la sameeyey dadkii la laayay maantaas tirakoobka runtii horta waxaa jira waxaani maadaama ay qaab jamhuuriyeed u socdeen tirakoobku waxaa la hayaa iminka ilaa tiro 4,000 oo qof guud ahaan ilaa 4,000 oo qof balawaayo dad waxaa jiray baadiyaha lagu soo laayay dad waxaa jiray beeraha lagu laayay dad waxaa jiro magaalooyin fogfog oo markaasi waayo markii colaadi dhacdo dadku inay isu gurmadaan way adkaanaysaa dadka xeebaha lagu laayay oo kale qaarkood bilo kadib markuu waraabaha cunay iyo hilbahoodii yacni waraabahu cunay iyo lafahoogii bardamba la helay ilaa maalinka maanta magaalooyinka dila oo kale hadda markuu roobka uu yimaado oo uu biyaha uu roobka daadadku soo rogmadaan dad ciidda ka badan lafahooga oo soo baxaa jira sababtoo ah dad tiro badan baa la laayay xabaal wadaaradyaa la sameeyey magaalada Borama bartankeeda xataa bartamaha magaalada Borama ilaa hadda waxaa jiro meel xiran oo xabaal wadareed oo dadka si yacni ba-an laysugu yacni lasugu xirxiray oo lagu aasay maadaama ay arrintaasi arrin aad u falxun ahayd ciidanka ayaa hogaaminayay saraakiishii ciidanka hogaaminaysay maxaad nooga magacaabi kartaa wallaahi ciidankaasi ragga hogaaminaya waxaa ka mid a ninka maanta madaxweynaha sheegta muuse biixi gacantiisa bidixe halka ay ka laamayso way cawaran tahay halkaasi dhaawac baa kaga yaala dhaawacaasi wuxuu kaga soo gaaray deegaanka laya idhanka oo magaalada wajaalo u dhow oo jamhadii reer nuurka oo kale markii laysgalay halkaasuu ku dhaawacmay isagaa ka sheekeeyey waxaa loo waayey wax lagu dhiig joojiyo ama lagu tolo wuxuu yidhi waxaa la ii adeegsaday mixeer mixeerka waad garanaysaa jiwaanka lagu tolaa mixeer baa loo adeegsaday gacantiisa marka ay imshaarka ay markay maran tahay nabarkaasi wuu muuqdaa way badan yihiin nuuxtaani ninka la yidhaahdo oo imika ciidamadan ragga lagu tilmaamo ayaa qeyb ka ahaa hebel darawalkaasaa qeyb ka ahaa hebel dhaga weynaa ku jiray dad tiro badan laakiin waxay usii kala arxan daranaayeen dadkii meesha yimid sidii ood wadaagta loo ahaa bal u fiirso ood wadaagta sidii loo ahaa oo dad aan laga filaynin inay dhibaatada intaa leeg geysan kara waayo iminka nuuxtaani iyo muuse iyo nin liyada abiibtimacad baa jira oo mar wasiir ahaa ninkii ka dambeeyey dadkii wadada dadkii loogu gogoynayay 2009 raggaasi oo dhan waxay ahaayeen raggii liiskooga lahayo diiwaankana waa lagu hayaa ciidamo marka badan oo iyaga laftooda afka duuban oo la garanayo oo deegaanka xataa laga yaqaanaa ku jiray laakiin maalinta ay ku habboon tahay waa lasoo saari doonaa idama le waqti badan baa kasoo wareegtay dadka deegaankaasi way xusaan maalintaasi ishortaag ballaadhan baa lagu sameeyaa oo nidaamka argagixisada ah hadda ka jira Hargeysa uu ku sameeyay isagoo markaasi doonaya dadka islaamka ee dhiiggooda la daadiyey in aan dib loo xasuusan halka iyaguna diyaarad maalin dul martay Hargeysa ee adduunkii caalamkiiba lafihii dadka ay awdal ku laayeen kaibiyaan dhahawaanagan inlan la xasuuqan maxay ku timid reer awdal inay maalmahan ay u weyneyn waayeen oo adduunkii caalamka aad uga iiban weydeen xasuuqay jabhada argagixisadaasan ay ka gesteen dhulkaas waa su-aal aad u mudan runtii taariikh dheer bay naga qaadanaysaa laakiin waan soo koobayaa waxaa jira wax la yidhaahdo dib u heshiisiin iyo nabadayn iyo iscafin ku salaysan in la yidhi gobollada waqooyi dadkii wax dhex mareen ayaa la iscafiyey oo waxbaa la heshiiyey laakiin taasi meelay ku dhacday ilaa hadda ma jirto abaasoo waxaa jira wax loo yaqaano raadgadasho shirkii ka dhacay magaalada Borama ahaa shirkii lagu cunay axanka bulshada awdal axan
يعني سياد دليلاده وقلت له عنه آسكا مركو الله عيام الدوكتا راشين لعمنا اتشرا راشين كياسي وحلو يغانا أحن أحن كاسي مالينتا وحلوقو عنا شركان ليلاده وحلوقو قبتي بورما وشركاسي وحوا شركي لو يغاني إسعفينتا يو إن ليسلاب حالو لكن وحوا ها شركي مرن حبابينتا يو إباتادا مانتا تاغن إيا حقال داعا عدالادا إيا سنانتا كويمي شركي أبو ريبوها and dadkii awaniga ku sheegay dad reer awdal ah ayaa qayb ka ahaa jamhuuriyadda Islaam nimankaasi jamhuuriyadda kamid ahaa qasriya waxa looga dhisay magaalada Hargeysa si dhig ummadoodii ee la laayay ee la gumaaday ee waliba la faratayistay si ay u ilaaban misna ay busto qoyan u saaraan kacdoon kasto oo gobolka ka dhaca shacabku wala aamusin kara walo yaani dowladeen kara walla yaani marna hababi kara laakiin khaluubtooda ma aha mid marsi sayr si sahal ah ay kaga go'ayso dhacdooyinka noocaan oo kala ah hadalkaaga marka waxa weeyaan adan u soo noqdo mar kale in arintaasi waxay keentay Abbasow in bulshadi reer awdal iyaga gudhooda loo kala saafo ama laga dhigo inay qaybna dulmanayaal yihiin qaybna ay dawladda la socdaan qolo kasto oo isku dayday in ay ka hadasho cadaalad darradaasi waxaa lagu horkeenaa kuwi iyaga la dhashay horgalada idin dhibay ee idin duceeyay intaas oo sano ee dadkiina leenayay ee waliba iyaga isku masabiday iyaga isku masaxay inay iyaga yihiin kuwi deeb dhabta ah kuwaas oo kala halkan ka jiray dadkan marka aan soo gunaanado dadkan sababta ay arintan u dhici weeyday waxa weeye ki ku dilay Ethiopia waxa ka dhacday ahmarada inay dadka dhibi jirtay ahmar baa ku dhibayo dabadeedna ahmar kala u dacwoonaysa ki ku dhibay ayaa ku horjaagan oo madax sheeganayo oo taliya ciidan sheeganayo oo madaxweyne sheeganayo oo maxkamada fadhiyo cid marka aad u dacwoonaysid iyo cid wax ka qabanays ma jirto ilaa ay bulshadan iyagu helaan waxay gooni u leeyihiin laakiin marna gu'i mayso arintaasi ma aha mid marna maanka dadka ka go'ayso waaye shirki boorama wuxuu ahaa shir nabadeen beelweyn aan istirin in wixii hore ee dhacay xaalad ka dhalin la noqdo cid walba dhibaatadu waa gaadhay heer awdal ma isweydiiyeen heshiiskaasi inuu buray oo uu meesha ka baxay oo maanta iyo maalintii 91 waqtigaasi ay dadka Hargeysa ku nool ama beesha Israaq ay adduunka caalamka ay ka yimaayeen waana la laayay dowladdii Soomaaliyeed baa na laysay iyagoo dad 4,000 oo qof ku xasuuqay dila iyo booramana waxa weeye aan la soo hadal qaadin marka reer awdal arintaas ma ka shireen ma isweydiiyeen dabcan waxay sheegtay rag badan waa run horgalaa sida hadda kuwa anagu waa ka suulinay deegaanka ee aanu ka saarnay aanu ka xoreenay inay idinku ay idinku jiraan shakhsiyaad iyo afraad laakiin marka la fiiriyo horgalada iyo reer awdal iyo beesha Gadaabursi Gadaabursi waa badan shakhsiyaad iyo afraad fardi taa ma la isweydiiyey wal isweydiiyey heshiiska wuu buray marar badan baa laga hadlay waayo wuxuu u buray waxaa dhacay dilal badan kadib markii shirkii Boorama wixii ka dambeeyay qiyaastii ilaa 30 qof oo hal door ah ayaa qaarna la sumeeyay qaarna jidka loo galo la googooyay qaarna guryahooda lagu dilay qaarna iyagoo SNM-ta u shaqeynaya la laayay 30 qof way ka badan yihiin oo hal door ah marka nabadii la sheegayay meeshaas nabad kama dhicin meesha waxa ka dhacay beelii reer Sheekh Saxaaga is dilay ayaa horta lagu heshiisiinayay shirkaasi waa inaan fahanno shirka dhagar buu ahaa yaani harti wqooyi warsangeli iyo dhulbahante iyo samaroon yaani in badan oo kamid siyaasiyiintooda waxay ku doodaan in la yagleelay wax loo yeero Soomaaliland laakiin ma shirkaasi waxa ugu muhiimsan Abbas oo wuxuu ahaa 700 qof oo timid 100 guurti ah la saaray waxa ugu muhiimsan waxa ahayd beesha isaab oo isdishay in la heshiisiyo dabadeedna daydega iyo dhuljiifka iyo moorayaanka iyo jirriga laga badbaaday intii dowlad Soomaaliyeed laga helayo wixii dib u heshiisiintii iyaga gudahoogii ayaa ballaaratay dowladnimadeena iyo qarannimadeena Soomaaliyeed ee ragaadeena waxay si abaqta afuftay in iyagana sii jiraan oo ay aaminaan inay yihiin wax dowlad wax dowlad oo weyn waa la isweydiiyay waaniga kula dadkaas la laayay taariikhda geyiga Soomaaliyeed Abbas oo kama dhicin 2009-2004 nin oo laba professor oo magaalada Hargeysa ka yimid iyo laba nin oo iyaguna ah ganacsato ayaa ninkan la yiraahdo Nuux Taani ciidamadiisa oo beel oo asaga beeshiisa ah iyo nin liyaado Cabdi Timacad oo mar wasiir soo noqday iyo nin liyaado Qarxiye iyo nin liyaado Cawar Xareed intee qabteen
taariikhda geyiga Soomaaliyeed kama dhicin qof dar rag waa isdilaa oo dulku waa wax caadi ah inta la qabtay ayaa hilbahooga lagu gooyay hilbahooga ayaa la gooyay waxay ka dhacday gabile iyo dilad dhaxdooday ka dhacday Soomaad galan waxa dhacday markii loo diray ciitaliyaha hadda ninka taliyaha sheegtay Nuux Baasto markii loo diray wuxuu yiri meedadkii ayay xataa lacag ku doonayaan ciidanka loo adeegsaday iyo hubka loo adeegsaday iyo gawaarida loo adeegsaday waa kuwa maanta lagu sheego inay ciidamadan leeyihiin yacni wax bal suurayso rag guryahoogii ooryahoogii u socday iyo caruurtoodii oo ilmahoogii u sida yacni hadiyad u sida oo boorama iyo intay halkiis u jiraan aad garanayso oo waqti yar yacni inuu gurigiisa yimaado doonayo oo aan waxba hayn oo aan hubaysnayn oo jaamacadaha hargeysa wax ka dhigayo inta la qabto in la googooyo hilbahoogii jawaanaa lagu soo guray rag salaadiina marka dambanta u baxay ayay ku soo gureen marka nabadda la leeyahay iyo dib u heshiisiinta iyo waa la sacafiyey way mar hore socotay taasi waxaa ku sii xigtay wiligu Siilaanyo joogay Rayaalo joogay ahayd Siilaanyo markuu joogay rag hurda isla deegaankaasi inta loo yimid meesha loo yaqaan ceel Bardaale oo meel taariikh dheer leh ah inta loo yimid ayaa hurdada lagu laayay kuwa wax laynayo waa ilma abtiyaashood waa kuwa ay wada dhasheen kuwa la laynayna waa kuwa ilma abtiyaashood ahaayeen Soomaad garan ciidan baa la laayay waad garanaysaa waa la socotaa meeshii la yiraahdo horu meeshii la yiraahdo meeshii dhawaan ka dhacday ceergaawo nabaaxigeeda laba sarkaal oo saraakiil sarsare ah ayaa waad ogeed wixii ka dhacay yacni adduunka lama arag saraakiil ay laynayaan dadkii ay ciidamada u hayaan hadda waa dhowr sano ka hor marka walaal arrintaa mar hore la isweydiiyey waa laga hadlay inay nabadaasi mar hore socotay laakiin sideedaba waxaa jira xaaladuhu waxay dhalaan marba weji cusub siyaasadda maanta taagan waxay leedahay wax ay ku foogan tahay waxa ay ku foogan tahay baana keeni kara inay bulshada ama furka tuuraan ama bulshada ay dulqaataan marka dulqaadka reer awdal waa midka maanta uu ku taagan yahay waxaan loogu yeeray Soomaaliland xaqiiqda marka laga hadlayo iyagoon baana sidaa u sidee meel ay nidaamkaasi uu ka jiro oo kale maanta gobolada waqooyi ma jirto way waxaa naga warantaa maalinta Brito waxay ku beegantahay 4 February waa xilligii kulanka ducada loogu talagalay awdal iyo magaalo madaxda Borama ee dadaalo badan bay dhalinyaradu wadaa si kulankaasi ay u hirgeliyaan waxaan la soconaa xogtaan helayno afnugaal helayso waxaa ka mid ah in xalay iyo shalay dhaqaale badan oo laaluusha jabada argagixisada SNM ay magaalada ku qeybinayso dhalinyarada ay leedahay kulanka ayaa la qaban baladoo soo koobaya awdal iyo Brito iyo qabanqaabud halka ay marayso iyo waxa la filan karo maalinta Brito run ahaantii horta niyow waxaa jira sideedaba berri waa maalin ku weyn saa hore u sheegay dhalinyarada iyo bulshada ku dhaqan gobolka qabanqaabadu awdalna kama socotay dunidao dhan Yurub America iyo North America meelo badan bay ayaa ka socotaa asbuucan horaantiisi ayaa dhaqaalo badan la keenay waxaa dhaqaalaha waday waxa afka ka daboolimayna madaxweyne ku-xigeenka ninka ku magacaaban ay Saylici dhaqaalahaas marka hore waxaa la doonayay in loo qeybiyo odayaashaas oo ku salaysan in ay ka hadlaan nabadaynta iyo ayakatashiga bulshada reer ICC way ku gacan sayreen odayaashaasi runtii waanan ugu hambalyeynaynaa runtii waxayna u sheegeen inay iyaga qudhooda qabsanayaan ayakatashi marka nin taladiisa ku jirana inaysan ku habsaamin ayaa loo sheegay arrintaa markay dhacday magaalada Borama Abbaso haddaad la socoto waa magaalada sirdoonka ugu badan ee jamacadda ICC SNM ay joogaan sirdoonka labaad ee kale ee magaalada Boor ugu badan waa kuwa reer Jabuuti magaaladaasi calaaguri iyo maqaaxida shaaha laga cabay iyo malcaamada iyo iskuulka iyo madrasada iyo jaamacaddaba waxaa jooga dad sirdoon ah askari sirdoon ah macalin sirdoon ah oday sirdoon ah kaarile sirdoon ah jaadle sirdoon ah wax nooc waliba oo bulshada kala baxday ayaa jooga dhalinyarada waa loo tagay markii ay hadleen waa la socotay inay hadleen inay iclaamiyeen inay qabsanayaan maalinta berri ah nin walba aqalkoogii waa loo tegay nin walba ninkii caaqilka u ahaa baa loo tegay dhalinyaradii way ku gacan sayreen wayna ka diideen xataa waxaa laga soo wacay ma sheegaya magacdooda kuwa lasoo wacay magaalada Hargeysa ninkan ina dabalula la yiraahdo Hargeysa jooga lasoo hadlay oo u sheegay dhalinyarada in la wada xiri doono dhammaanna waxay diyaar u yihiin in la wada xiro waxay qiyaas dhan yihiin imika inta gruubkan iswadata waa 300 oo qof waxay filayaan ilaa inay 1000 qof noqon doonaan waa sida yacni lagu wado inta abaabulka wada waayo dadka Cabaso waxaa lagu sameeyay kow waxa jiray wax liyaada qayb iyo xukuntii laga
يعني laga dhaxlay waxa hadana loo sii adeegsaday in bulshada la kala saaro oo la yiraahdo adiga lagu ma socdo hebel baa loo socdaa waa wixii idinka aad haystay ba halkaan ka jiro waa isku marxalad baynu nahay marka dhalinyaradu way u diyaarsan tahay inay berri soo baxaan oo wax qabsadaan eeg in aad wax qaban kari weydo waxaa ka muhiimsan in aad adigu diyaar u tahay inaad wax qabsan karto oo isku daydid absolutely oo aad isku daydid ha isku daygu wuxuu berri keenaa inaad ka sii xoog badnaato laakiin marka noloshaada ay dhaafi weydo baqdinta inaad baqatoon yacni taasa ayaa daraa dhalinyaradu marka berri way u diyaarsan yihiin hawshaan qabtaan lacag baa laisku dayay sirdoon badan baa socda laakiin mahmaadii uu ka tegay allahu naxariiste brofesor cali khaliif kaleer ee ahaa kacdoon xilligiisa joogo ama dabeyl xilligeedu joogta mtiibaa socoto dabayshana waa mid geeska africa oo dhan ku fidi doonto meel walba oo cadaalad darro iyo sinaan xumo ka jirto meel walba oo dadka dictatorada ah ay joogaan meel walba oo dadka la soomaaliyeeyey ee doonaya soomaalida dhaladka inay ka hortagto dabayshan way gelaysaa insha allah aad baa umahadsantahay qaybta koowaad ee barnaamijka intaasaan kusoo gebagabeynay insha allahu tacaala waxaan markan la wareegi doonaa airo tv insha allah waagaag aad iyo aad baad umahadsan tahay cabaas madani adiga iyo dhammaan daawadayaashayada qadarinta leh ee ku xiran airo tv iyo afnugaal media sidaan la wada socono shir ayaa beryahan ka socday ee deegaanada ssc gaar ahaan magaalada laascaano shirkaasi waxa uu daaran yahay aya katashiga bulshada reer ssc reer ssc waa ummad inta badan ku suntan halgan dheer oo ay lasoo galeen gumaystihii xabashida talyaaniga ingiriiska iyo huwantii ay wateen ee ahaa nimankii loohan jiray king of african rifles nimankii siiqi iyo xabashida arintaasi oo ahayd marka laga hadlaya cabaasow si aan araarta yar inta yar u hormarsado halgankii uu hogaaminayay darwiishkii weynaa maxamed sayid maxamed billah xasan waxaa lagu tilmaamaa halganadii geeska africa kasoo dhacay adal impire iyo ajuran impire ay wadeen halganadii ugu dambeeyey ee loogu talagalay in lagu xidid siibo in la waayo qof dambe oo soomaaliya oo halgan hiigsado ayay ahayd laakiin waa lagu guuleysto 21 sano ayuu halka kaa socday bulshada saa nooca ahayd ayaa waxaa ku dhacay marin habaabin badan oo kaga timid jamcadda snm oo fadhigeedu yahay magaalada hargeysa xaaladda markaa shirkaasi uu soo maray marka koowaad kusoo dhawow waayahay airo waa mahadsan tahay bulshada reer awdalla anoo raba inaan ka horumarsado waxaan u rajeynayaa guul iyo wanaag waxaan leeyahay reer awdalow walaalihiinu waa idiin soo doconaya reer soo dhaysanaaga cayn isku dan iyo isku duruuf baynu nahay halkii hore uu allahu naxariiste brofesor cali khaliif uu yiri fikrad waqtigeedii timid cid hor istaagi kartay ma jirto ilaahay ha u naxariisto shuhadadii maalinta berito loo ducayn doono caawa looga ducayn doona meel kasta la joogo dad soomaaliyeed bay ahaayeen waxa weeye qaran soomaaliyeed waxa weeye way ka tirsanaayeen dabcan oo dad shacabi ahaayeen birmageeda ciddii dembiga geysatayna inshaa allah kuwa hadda xukunka argagixisada snm jooga marka waxaan leeyahay dadkiina ha ilaawina meel kastoo joogtaan insha allahu tacaala qodobka kale shirkan laascaanood ka socda marxalado kala duwan ayuu soo maray oo dadka deegaankani muddo badan bay dekol shirar badan yeesheen jigjigaa lagu qabtay waxaa jira shirar badan oo qorsoodi oo dadku ay qabsanayeen alxamdulilaah magaalo madaxdii laascaanood ayuu maanta ka socdaa iskama imaan waxau ahaa runtii isku day dhii ku daatay oo dhalinyaro jamaahiiri la yihahdo naftooda u hureen laascaanood maanta in shir nabada loogu shiro dadkoodu ay ku shiraan alxamdulilah rab dhiig baa u daatay wiilalabaa naftooda u huray kolkii argagixisada laga saaray deegaanka oo laga sifeeyey gudaha magaalada iyo agagaarkeeda ayay sabab u noqotay quruxda iyo wanaagga maanta laascaanood nagu soo sheegayo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin shirku waa socdaa magaalada ayuu ka socdaa gudaheeda meel wanaagsan buu marayaa waa ishaa lagu hayaa in ka badan 150,000 oo qof magaalada ku nool ayaa indhaha ku haysa iyo intaasoo 100,000 oo dad deegaankan u dhashay waxaa laga sugayana waxa weeye horaa ismad usii sheegeen waxa shirka kasoo baxaya hadda fariidna waa ogyahay nacasna loo sheegi maayo dadkaasi waa tashteen waxayna u tashteen deegaankooda iyo dhulkooda inaanan cadow ka talin karin inaanan reer kale ka talin karin inaanan jabhadi ka talin karin cidda ka talinaysa waxa weeye waa dadka deegaanka u dhashay weye diyaar bay u yihiin haddaan kaaga warbixiyo xaaladda magaalada gudaheeda xaaladdu waa xaalad military bay magaalada ku sugan tahay dadku waa hubaysan yihiin
waxa ugu badan uu kala iibsado waa hubka, waxaanay isu diyaarinayaan dadkaasi inta harsan ee dhulkan iyo deegaanka ku harsan ee cadowga ayaa gaxisada ah sida ay uga sifeyn lahaayeen. Marka runtii xaalad wanaagsan baa ka jirta, dadkaasina waa tashadeen, dantoodana ay garteen. Insha allahu tacala shirkaasina maalmaha soo socda waa uu soo gabagaboomayaa. Insha allah badankiisu waa dhammaatay oo waa la dhameeyey, go'aamada in lasoo saaro insha allah in la fuliyo un baa hadhaa insha allah, taasna waa soo socota. Waayahay, waxaa jira inta shirka uu socday or iyo qaylo isqabsatay, dad baa sas iyo salal yani ayaa laga soo sheegayaa, dad baa liqi kari la in shir noocaasa oo aya ka tashi ah oo garaadadii iyo duubabkii iyo siyaasiyiintii intay isu yimaadaan wada hadlaan, dad baa liqi kari la. Dadkaasi maxay tahay sababta ay heerka u gaareen? Dan bay lahaayeen, waxa weeye danta ay lahaayeen waxa weeye dadkaas muddo badan bay aamusnaayeen, muddo badan bay xaaladoodu ay deganayd, dano badan bay ku fushteen oo ay ka mid tahay inay dilal fuliyaan oo haldoorka madan laayaan, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha caalamka ay kusoo qaataan inay maran habaabiyaan oo guryahooda iyo magaalooyinkooda ay ku dhistaan. Waxay arkeen dantay lahaayeen inay meesha ka baxday, calankoodii ee argagixisada ahaa in laas aan la dejiyay oo la gubay, magaaladii ay ka talinayeen in laga qabsaday, dadkani mustaqbalkii futurekana inay waxa weeye ay dowlad goboleed yeelanayaan oo ay midoobeen, taasna waay timid oo waxay ka xuyeen ummad ay muddo badan kala qaybinayeen oo ay tafaraaruq ku wadeenna inay meesha ka baxaa tafaraaruqaasina, taasina meesha way ku jirtaa. Marka waxaan qabaa dantii ay lahaayeen unbaa meesha ka baxday, sababtoo ah ummadda deegaanka waxaa lagu haystay waxa weeye waa kala qaybin, waa in laysku duro dhexdooda, waa in tushuush lagu dhex abuuro, waa in haddii la guurayo walaahow lagu dhex abuuro. Marka danta ay lahaayeen waxa weeye inay aqoonsi ku raadsadaan, oo haddaanay sool joogin ama sool iyo sanaag iyo cayl aanay iyagu joogin, aqoonsigoodu waxa weeye waa cirka weye, cirku aadaya. Marka ta ugu weyn ee cabaadka badan ee sawaxanka hargeysaya burca ka socda ereerka waxa weeye isaaq la yiraahdo meel walba ay laascano ay kusoo hadaaqayaan, waxa weeye dantoodii waa meesha ka baxday, dadkii kalaa u midoobay tashtay. Marka taasaa keenaysa nin walibana waxa weye dantiisa dee inuu meel walba u maro, waxa weeye waa aniguwaa danteeda qabo, dee meelaha ay mareen waxa weye inkastoo aanan mareen meelaha ay mareen oo anu dhiigba daadiyeen xaal mustuul kalaa raadini lahaa, iyagoo inkastoo gaca ku dhiglaaliyin oo ay dhiig daadiyeen oo ay umad lahayeen. Marka waxaan qabaa dantii ay lahaayeen waa meesha ka baxday, bulshadii deegaankaasna waa tashadee. Waxaa jira runtii arrin ay inta badan lagu muusanaabo oo ah xadka Ingiriiska, dhulkii Ingiriiska ayay sool iyo sanaag iyo cayn ku jirtaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro da'yar oo qurbaha ku dhalatay oo runtii ay ahayd inay la jaanqaadaan caalamka oo dareensan gumaystaha iyo qoqobka uu geeska Afrika u geystay dadka gudaha jooga, waxaa aad loogu hadaaqayaa ama inta badan lagu muusanaabayaa sool iyo sanaag iyo cayn inaysan gubi karin maadaama uu Ingiriiska dhulka wada haystay. Arrintaasi sidee u aragtaa? Warorta waxaan rabaa madan u sheego abro ayro TV, warorta anaga Ingiriis nama gumaysan, Ingiriis dhulkee Ingiriis ma gumaysan, war dhagaha loogu rido, war anagu waa la dagaalanay. Markii aan la dagaalanayna 1921-kii markii dowladdii weyneed baaxadda weyneed ee daraawiishi xooggeeda laga adkaadayna, waxaa jiray heshiisyo hoose oo ay Ingiriisku dadka deegaanka la galay oo ahaa inay deegaanka baxayaan, laakiin dhulkeeda anaga Ingiriis ma gumaysan, nama qabsan, carruurteeda John iyo Chris uma bixin, waxa weeye dadkii la dagaalamay waa nahay. Haddii aynu xutatooda u raacno oo ay dhahno waxa weeye haddii Ingiriis dhulka reer baa leh, dadku waa qabaayl weyn, dhulka iyo door ma laha, dhulkan reer dhulbahante la yiraahdo leh iyo reer hanti la yiraahdo warsagal iyo dhulbahante baa leh. Dhulkan waxa weeye hadday noqoto waxa weeye reer walba inuu dhug leeyahay in reer reer ku duulo, karshaale isku dayeen, hadda karshaale waxa weeye qur-aan looma akhriyin waa la iska celiyey, waxa weeye wixii ka dhacay wada weyda haya bari dagaaladii ka dhacay baa loogaa 1983 waa jabhadii ina kahayn hogaaminayay, waxa ka dhacday futada ina kahayn dib inoo geliyay markii dhulkooda deegaankooda la gubay oo ay colaadda ka joogi waayeen. Marka fikraddan war xitaa hadduu Ingiriis uu dhulkan gumaystay, haddii xitaatooda raacno dhulkan reer baa leh, reer reer ku duulina waxaa ka dhalan kara cawaaqba xumada ka dhalan doonta maalmaha soo socona way arki doonaa. Waa arkay kuwo badan oo ka dhadhacsan anaga Ingiriis waxaa naga galay, dhulkeeda Ingiriis ma laha, dhulka ummad Soomaaliyeed baa leh, annagu waa ku dagaalanay, iyagaan xoreynay, haddaan anagu waaga xoreyn
gabdhahoodana waxa la oran lahaa wada michael iyo balaayo jig walo bixin carruurtooda magacay tahay makhaaniinta iyo dhaqan xumada ka jirta hadda dhulkaasna waxa weye way ku siifadi lahayd ummadda soomaaliyeed bay saamayn lahayd marka dadkan dad islaam weeye dad waxa weye diinta yaqaan weeye dad waxa weye dhulkooda deegaankooda degan weeye ingiriisna ma siin karo ciidkana ma siin karto waxa weye wiilasha waxaa iska dhaadhiciyay waxaan leeyahay dalkaale waa ingiriis waxay keentay waa ingiriis bal ingiriis soo kaxaysto mar labaad 2023 bal dadkii deegaanka ku soo duula waxaan qabaa arrintaasi inaadna sahir galayn wax ka jiraan ma jirto annagu qabaayil soomaaliyeed aan noqonno nin walba dhulkiisa ha duulo laakiin hawsha hadda laga shaqeynayo waxay noqon doontaa cadaawad saamaysa gobolka oo dhan dagaalkaasi hadduu u qarxo maalmaha soo socda siduu ku bilaado weeye geeska afrika dhan buu saameynaya qabaayil baa la isu waashanayaa waxa weye dadkuna waxa weye meel walba waa wada degan yihiin waa isdhex degan yihiin ehel bay yihiin waxa weye soomaalida ujeedaa isimadayadu iyo ummadayadu abdin badan bay samaysay abdinta haddii la aqbali waayo oo reerkaa idoor uu aqbali waayo oo wiilashooda deegaanka ku sugan ay dib u celin waayaan dagaalkaasu markuu bilaabo lama odhanayo war daaroodow war hartiyo war dhulbaan dagaalka joojiya may ilaa farm hergeysa la soconaya waxa weye waa lala soo awoodsaganaya waa hagaag gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey runtii waxaa jira arintan ka taagan sool iyo sanaag iyo cayn ama shirkan laascaano ka socda wuu ka baxay xuduudaha soomaalida loo asteeyey geeska africa ayuu ku fiday wadamada jabuuti ethoobiya iyo kenya ayaa aad runtii looga hadal hayaa shirar badan ama shirar ducoodyo ayaa jira xaaladan yani runtii lagaga hadlayo in ay heerka gaadho oo geeska africa ama igad ay gaadho maxaa u sababaha isleedahay waxaa u sababa goboladaasi waxay ku yaalaan dhul istaraatiiya haddii sool iyo sanaag iyo cayn halkaasi ay state ku soo baxo waxaa runtii god ku dhacaysaa fikraddii riyada ahayd oo ah soomaaliya waa laba qaybood waqooyiga iyo koonfurta taasi meesha waa ay ka baxaysaa ee deegaankaasi waxay yeelan doonaan dowlad goboleed insha allahu tacaala baryana ku imaan mayse waxay ku imaanaysaa qori caaradda bay ku imaanaysaa iyo in dhig loo daadiyo in laga baryana ma jirto dhimashadan loo wada siban geeridu waa ina daanweyne geeska africa saameynta ku leedahay waxa weye fikirkii khaldanaa ee ah soomaali baa la kala goonaya oo ismaaciil cumar geele uu ka shaqeeyey oo muddo badan uu maamulka argagixisada uu dhaqaale iyo hub ku taageeri jiray arrintaasi meesha waa ka baxaysaa esnamna waxay noqonaysaa dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleedada soomaaliyeed dhaqaalihii badnaa ee awdil ku qaadan jireen sool iyo sanaag ku qaadan jireenna meesha way ka baxaysaa soomaaliyana jamhuuriyaddeedii iyo wanaaggii iyo dowladnimadii 1966 la dhisay baa sii taabagelaya taasi gobolkao dhan ma rabto soomaaliya way xoogaysanaysaa military ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo system ahaanna way waxa weye xoogaysanaysaa marka soomaaliya xoogaysata ismaaciil cumar geelena ma doonayo dowladaha kale ee dariska ah ma doonayaan sababtoo ah soomaaliya oo kala ququban oo tafaraar ku jiro oo waqooyi koonfur u kala qaybsan oo waqooyigii qaybtood talaba u kala qaybsan yihiin oo dhibaata ka jirto ayaa wadamada geeska africa danta weli ugu jirto dowladana ma jecla dowladda kale dariska ah inuu awood yeelato marka waxaan qabaa waan u mahadnaqanaa ra-iisul wasaaraha dowladda ethoobiya abiy axmed oo mowqif cad runti ka qaatay arrinta sool iyo sanaag cayn sheegana bulshadaasi inaanay argagixiso ahayne ay tahay bulshadii deegaankan u dhashay xaqna ay u leeyihiin inay aayahooda iyo danahooda gaarkaa ay markaasi ay ka shiraan marka waxaan qabaa cidda keliya maanta obasidka ku ah ee cadowga ku ah arrintaasi waa jabuuti hadda jabuutina ismaanan aqoon oo dowlad soomaaliyeed beyado dowladaha soomaalida ka mid ah waxayse hadda abuuratay cadaawad bay abuuratay cid waliba boog bay leedahay ismaaciil cumar geeley hadduu ka joog waayo dhibka uu ka wado hadda waxa weye jabhadii cafarta waa joogtaa oo hiil iyo hoobba u baahan oo waxa weye haddii aan la guuraya isaga qudhiis gurigiisaa gubanaya waxaan leenahay haddii hawsha uu ku joog waayo waxaa imaan doontaa in jabhadda cafarta in la taageero waxaa imaan doontaa dadka soomaaliyeed ee jabuuti ku nool ee aan koronto haysan ee aan waxbarasho haysan ee dhibaatada iyo waxa dhibka u haysto in la kiciyo oo la tuso dulmiga 34 sano ka tirnaya jabuuti waxaa laga duubaa ayro tif harabana xoqaji waxaa laga duubaa jabuuti meelaha dowladdu degantaa keliya laakiin magaalada gudaheeda markaad aragtid oo aad ka sheekaysid oo aad umadda aad dadka tagay waddan laguma tilmaami karo runtii dhaqaalahaasna maalin walba jabuuti soo galan ogtahay intaasoo saldhig militariba ku yaalla marka
dadkaasi dhaqaalahooda la musmaasuqay iyo dhibka lagu hayo gumaysiga lagu hayo aynu umadda u bandhigaynaa cid walba dhibaato iyo waxa weeye gudahooda way leedahay hawsha ka baxa hadduu ka bixi waayeen waxa weeye dani walba waxa weeye maxaa la kuu sheegaa xaabadii ka hadhay dabkiisa waxa weye dhulka hoostiisa waa taallaay waa la helay ina walba boogtiisa intaasaan isagana ugu soo dhaweyna waxaa la leeyahay warar laysla dhex marayo social mediaha in hub tiro badan magaalada hargeysa la keenay oo jabuuti laga keenay waxaan ognahay ismaaciil inuu ka ganacsado hubka waxyaabo badan oo kale oo maandoori aan ka ganacsado oo geeska africa runtii aad meel walba laga helo hubkaasi maxaad isleedahay inuu sii hurin karayo colaadii la filayey mise waxaad isleedahay isaga qudhiisaawade yaa idinku inaad khanimaysataan aad sugaysaan horta midaa kuu sheegaya hubkani xaaladda dabba kusoo shubaya halganka gobolnimo udireer ee jamaahiirtu wadana shidaalba kusoo shubaya waxayna keeni doontaa dowlado badan oo geeska africa dagaalkayna soo galaan oo isaguna halkaa kasoo hubeeya kuwa kale halka laga hubeeyo dadku waa ehel dadku reereyl waa reero waa qabaayil waxa weye reerkan haddaan kaaga warrabo reer daarood la yihaha dhulbaante waa reer daarooda dowlado badan bay leeyihiin oo somaliya state kamid tahayo nfd kamid tahayo puntland kamid tahayo jubbaland kamid tahayo maamulka state iyo waxa jira dad badan oo soomaaliya soomaalinimo ku taageersan marka ismaaciil yaanu moodi keliya reerka dhulbaante la yidhaahdo keligood inay yihiin waa ognahay waxaanu hayna tiradoodaan haynaa hubka uu soo geliyey gobolka sool dadkaasi waxay diyaar mar walba u yihiin wuxuu rabaa ha keeno wuxuu rabaa soo daayo muhiimadda waxa weye ciiddaa hiilinaysaa waxa weeye laba horan waa caws jiilaan nin walba dhulkiisii deegaankiisa ayuu ku dhimanayaa uu diyaar u yahay insha allahu tacaala wax kasta uu keenana diyaar baana ummadda waa diyaar bay u tahay inay qaniibaysato dadka ugu badan marka la hesho dhalinyarada ee furamaha ku jira waxay ku leeyihiin war waxaanu doonayna waa qaniimo weye inaanu qaniibaysano sababta waxa weye caqligoodu ma ay fikrin xarumahay fadhiyaan afarta kale oo dhulbahanta kaga degan wadada sii maraya dhulbahantaale deegaankay degan dhulbahantaale kuma ay fikrin warxabad hadday dhacdo nin walba ninkiisu noqonaya ka iyaga u shaqeeya mushahar ka qaata inaadeerkii bu raacaya marka waa ognahay xogtooda dhan baan haynaa ismaaciil waxaa leenahay ka joog baan leenahay ka joog intaanay saameyn dowladda aad muddada badan xooga ku haysatid kaftan yar haddaan ku daro ereygaasi aad tiri daarood oo dhul ballaaran degan canfarta waxaa ku jira reerar badan oo daarood ah daaroodkii canfarta gudaheeda ku jira kuleedan xagga ka kicinaynaa way tegaysaa nimanka canfarta la yidhaha waa warsageli wey canfarta la yidhaha nima warsagelaya ismaaciil waxaa leenahay ismaaciilow hadda hawsha haddaa ka joogi weydid maxaan kuu sheegaa cadow badan baad leedahay waan ognahay oo madaxweynaha afweerki kamid ah eritrea waan ognahay carfad afartan ognahay oo aan ognahay meelo badan mana jirto cid kaala shaqaysay oo kugu soo waxaweye huwaysay hadda afartan waa niman warsangeliyo daarooda weeye hawsha hadduu joojin waayo kuwaasaanu abaabulaynaa afweerkiiba waxaweye haddee la kuuloyahay aan leenahay war taageer adaa xaggaa ka xigee baashuna waa isla qiiqaysaa halkana waa ka qiiqaysaa xaggana waa ka qiiqaysaa marka meel dhexaa la isugu imaanaya marka ninka guri quraareedeed ku jiray oo guri quraareed dhigaasaba dhibaato haysta dhulbahante guri quraareed kuma jiro waxna banaanka kama yaal diyaar bay u yihiin inay dhulkooda deegaanka nafta huraan aad iyo aad baad umaadsan tahay waan soo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlaynay xaaladaha gobollada waqooyi gaar ahaan awdal iyo ssc ma waxaad ku daraysaa jiraa waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo bulshada reer awdal inaan farin u diro reer awdal waxaan leeyahay ummad soomaaliyeed baad tihidiin sharaf iyo karaamo dadkii ehelka aqoonta u ahaa baad ahaydeen ha ogolaanina waxa ina kaahin iyo muuse biixi uu diiday oo ah inaan dowlad soomaaliyeed u talin in aan reer soomaaliyeed oo dowlad soomaaliyeed dee soomaaliya dhan baa wada lahayd in aan waxa weeye qof aan iyaga ahayn uusan majsara ha qaban ha ogolaanina kuwa idinku abtirsana ee horgallada ah ee gadaboorsi ha moodina inay yihiin kuwo matalaadina haya waa kuwo dana shaqsiyaad dootay maalintaa weyn ee afartan february ha la weyneeyo hana u joojinina cadowga insha allahu tacaala isgarabsada midnimadiina iyo qaranimadiina ummadda soomaaliyeed taageerada reer soomaaliyeed baa tiini yaani ha ogolaaninayna cid kale reer kale idinku khasbaan kalagox soomaaliyeed aad iyo aad baad umaadsan tahay sidaasoo kale ayaan annagana baaq adan iro tv na u direynaa dhalinyaradaasi berri u ballansan inay ka dhiidiyaan ama ay usoo baxaan xuska iyo baroordiiqda shahaadadoodii iyo dadkoogii sida arxandarada ah ee jamaadda aysan ololaysay
sidoo kale waxaan baaq u direynaa iyo hambalyo bulshada reer SSC oo goorba la garab taaganahay inay guushooda ka mir dhaliyaan, waayo SSC waxay degan yihiin dhul istaraatiiji ah, dhaqaale, siyaasad iyo taariikh ba dhul aad iyo aad u qiimo badan. Waxay degan yihiin dhul sidaad sheegtay isku xira wadamada geeska, abuuri karayo nabad iyo xasilooni ka abuuri karaya geeska isku soo dhowaansho. Cabaas Hoosaan hore u sheegay waxaa jira dad mar walba ka hortaagan geeska Afrika inay ka dhacdo xasilooni iyo nabad. Dadkaasi waxay u hiliilaan inay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ay daadiyaan, waxay goor walba adeegsadaan erayo iyo beerlahawsi, waxay sameeyaan isku boodo ama isbahaysiyo been oo gacan ku rimis ah oo qabaa'ilada Soomaaliyeed la rabo in la isku dilo. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa qabaa'ilada Hawiye iyo Daarood iyo Dir waa dad walaala ah oo dhal iyo dhasheed ah oo isku dir ah. In la kala saaro oo qolana la yiraahdo waa Soomaali oo loo bixiyo irar qolanaya Soomaali maaha, waa arrin uu sababay ama uu gacan ku rimin ku sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga geeska Afrika, waa ninka ummadda geeska Afrika maanta godka ay ku jirta dhaliyey, waa ninka ummadda Soomaaliyeed waxa loo yaqaano 4.5 Soomaalida in la kala saafo oo aysan weligood madax kor u qaadin, waa ninka abuuray, waa ninka ka seexan la aqal kasta oo Soomaaliyeed oo ay nabadi ka dhacdo, waa ninka ka seexan la nabaddani lagu tolayo deegaanada SSC ee maalinta xamar u tegaya, maalinta Addis Ababa u tegayo. SSC maalintii shirkeeda la bilaabay, shirarkii ugu badnaa ayuu qabtay, socdaaladii ugu badnaa ayuu sameeyey, waa nin xanuunsanayo. Laakiin haddaad dib u jaleecdo labada bilood ee u dambeeya ama bishan, wuxuu sameeyey safarada ugu badnaa sababtoo ah wuxuu og yahay barwaaqada iyo nabadda gobolada SSC ka curata inay saameynayso Jabuuti ayuu og yahay. Kadib bursiga Jabuuti inuu kici, canfar inay kici, in laga hoos bixi ayuu ogsoon yahay. Marka annagana waxaan baaq u direynaa beelahaasi Soomaaliyeed ee dhan ee hadda aan sheegnay ee qiimaha badan leh inay ka waantoobaan nin shaqsi ah oo ama dan leh inuu maalin walba ku awrkacsado oo dhallaankooda iyo caruurtooda uu laayo oo iskuul la'aan ka dhigo oo uu waxbarasho la'aan ka dhigo oo uu badaha ku guro, ayaan halkan uga baaqaynaa. Dadka quluxda aanan ka weynaanaynin ee qabyaalada iyo maalin walba ka weynaanaynin waxaan leenahay indhihiina fura, oo ma jiro hogaamiye kooxeed ama dictator wax idin siiya, ee waxaa jira mid dacar iyo sun idin walaaqa oo aad ku go'daan oo aabbayaashiina ay horey lagu soo laayay. Inta ayaan marta barnaamijkeenni kusoo gunaanadaynaa. Madana Cabaas Madani iyo Afnugaal iyo dhammaan daawadayaashaadana waan u mahadcelinaynaa. Thank you. Thank you. Abdulmasa Tahir Rasiif. Thank you. Thank you.